dagaal ayaa mar kale ka soconaya qayb ka mid ah gobolka Sool ee Waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliland ayaa maanta waxay mar kale weerareen deegaan ay hore gacan ugu hayeen saate dhowr bilood ka hor ee ka farmuujiyeen ciidamada SSC qaatuma. Dhinacyada gurmadka kala duwan ayaa soo gariyay qasaare ayaa ilaa hadda la soo warinaya. Xogta dagaalkan ee halka sida gaarka ugu socda ayaa daawada muqaalkan kugu wadaagaya. Halkan waa Hiraweyn, waxaana Cabdi Majid macnaheena weysa. warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo u dhaxaya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC qaatuma oo maanta ka socda aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah ugu socdaa deegaanka lagu magacaabo Buuqdhorkeen isla markaana jihaan dhaca dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee Waqooyiga Soomaaliya. dagaalka wuxuu yimid sida ay wararka sheegayaan kadib markii ciidamada Soomaaliland ay saaka aroortii hore weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada SSC qaatuma ay ku lahaayeen deegaanka Buuqdhorkeen oo ka tirsan gobolka Sool. horena ay gacanta ugu hayeen ciidamada Soomaaliland hase ahaatee dagaal qaraar oo halkaas ka dhacay kal hore nagala wareegay. waxaa la soo warinayaa qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in dhawaaqa rasaasta labada dhinac ee dirarta u dhaxaysa SSC qaatuma iyo Soomaaliland laga maqlayo aag ka fog halka ay ciidamada kuwada dagaalami hayaan. sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in labada dhinacba Soomaaliland iyo SSC qaatuma ay soo kala gaarayaan gurmadyo kala duwan oo ciidamo ah isla markaana dagaalkaasi ku garabsiinayo. waxaana la soo sheegayaa in dagaalka uu sii xoogaysanayo. mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkan. hase ahaatee waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan midda gobolka Soolba ee deganeed walow labada dhinac ay wadeen urursi iyo sidoo kale inay ciidamo urursadaan isla markaana hanjabaadyo warbaahinta isku marinayeen. dagaalkan saaki ayaa ilaa iyo hadda la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. waa hase la soo warinayaa inuu jiro khasaare inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah. wixii warar ah oo ku soo kordho dagaalka ka socdo deegaanka Buuqdhorkeen ee dhaca jihada galbeed ee magaalada Laascaanood ee Waqooyiga Soomaaliya. daawad yar waxaad kala socon doontaan warbaahintii Hiraweyn.